walaac laga qabo doorashada dalka ayaa sii kordhaya iyo xildhibaano sheegay inay qabaan tuugno badan oo doorashada ahi. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya. Todobaadii lasoo dhaafay waxaa taagnaa walaac ku aadan in markaasi dad badan ay ka qabaan kuwaas isugu jira siyaasiyiinta mucaaradka, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, iyo xubno ka mid ah beesha caalamka, taasoo ku aadan in markaasi madaxda dowladda federaalka ah ee soomaaliya ee doonaya muddo kororsi. waxaana arrimahaas ka hadlay xildhibaan maxamed idriis gane oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya. waxa uuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha keena in siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubno ka mid ah beesha caalamka ay muujiyaan walaac ay ka qabaan doorashada la filay inay ka dhacdo dalka soomaaliya. xildhibaanku waxa uu sheegay in bisha sideedaad ee sanadkan oo qorsho ahaa in la bilaabo doorashada xildhibaanada golaha shacabka bisha diseembarna ee sanadkana lasoo gabagabeeyo, xildhibaanada ha yeeshee taasina aysan muuqan. waxuu hadalkiisa intaa ku daray xildhibaanka in madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya aysan u muuqan kuwa doonaya inay qabtaan doorashada, islamarkaana taasi ay walaac iyo mugdi fara badan oo la xiriira arrimaha doorashada ay ku abuurtay xildhibaanada qaar iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah madaxda dowladda federaalka ah ee soomaaliya. farsanana way sharciga doorashada dalkan u qoran sideed bilood nooma dhibna. waxa u dhin hadda waxa waaye bisha sideedaad doorashadii, bisha sideedaad oo hadda bishanaad bisha lixaad ay bilaabatay, waa in broseska doorashada xildhibaanka ugu horreeya bisha sagaalaad waa in la doorto. December 27 waa in la dhaariya dhammaan xildhibaanada. marka sideed bilood kama dhinne, wax aad u kooban baa ka dhiman. marka meeshaas inaad ka fiirisaan rabaa horta, marka hore waxa hadda keenay walwalka badan siyaasiyiinta iyo danayaasha Soomaaliya oo dhan hadda ku abuuraya walwalka badan waxay tahay madaxda kursiga ku fadhida oo markii hore doorasho kusoo galay oo hadda aan u muuqan inay doorasho qaban rabaan. waqti hadda la joogo oo kale 2016-kii markii aan joognay, waxaa la ogaa dadku waxay raadinahayaan oo cadaayeen kursiga siba u qornaa ninka madaxweyne raba, ninka xildhibaan raba, ninka siyaasadda kale ka shaqeynaya, iyo deegaanka kursigaad u raasanaysid waa cadayd ololaga doorashaa lagu jiray. hadda oo December ay saacada noo jirto, Septemberna ayba noo jirta bil ay naga dhiman, sagaalaad ay doorashada inay bilaabato ay tahay, meelna aan waxbaana ku sheegin ayaa horta walwalka ugu badan keenay. marka dadka Soomaaliyeed waxay ka dhur sugayeen kumada maalintii madaxweynaha la dhaariyey. hadalladiisi oo ugu horreeya waxay ahayd in dalkan uu gaarsiin doono doorasho qof iyo cod ah. macnaheeda hadduu waayo inuu gaarsiin waayo ma ahan dhammaadka adduunyada ma ahan, laakiin waxay ahaan lahayd bedelkeeda inuu keeno doorasho kaleeto dalka u aadan. xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubno ka mid a danayaasha soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyey doorasho waqtigeedu ku dhacda, walow madaxda sare ee dowladda federaalk soomaaliya ay sheegeen inaysan muddo kororsi samaysan doonin. wasiirka amniga galmudug ayaa sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan ganacsatada lacagaha siiya kooxda al-shabaab. cali xasan cali ayaa faahfaahinaya. wasiirka wasaaradda amniga maamulka galmudug axmed macalin fiqi oo la hadlayay laanta af soomaaliga ah ee v o eda ayaa sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan ganacsatada lacagaha siiya al-shabaab ee ku nool deegaanka maamulkaasi galmudug. waxa uu sheegay inay damaanad qaadayaan amniga ganacsatada ku nool deegaanka maamulka galmudug ayna ku kalsoonaan karaan maamulkooda, balse qofkii lacag siiya ay u arkayaan mid maalgeliya al-shabaab. waxa uu intaa ku daray wasiirka in ay diyaariyeen sharciga argagixisada dirarka, kaas oo uu tilmaamay in ay dhowaan ay horgeyn doonaan baarlamaanka maamulkaasi si ay u ansixiyaan oo ay ugu shaqeeyaan. horta ganacsatada galmudug joogta ah wax cabsi ah oo ay qabi doonaan ma jirto. annaga ayaa dammaanad qaadayna oo nalaka rabaa amnigooda. midda labaad, ganacsatada galmudug masaalix iyo interest iyo dano kama lahan deegaamada al-shabaab uu ku sugan yahay, oo taasi haddii halkan ay bixin waayaan in danahoodii iyo businesskoodii ay ku lahaayeen al-shabaab dhexdeedii in la burburiyo markaas lagu booteeyo, marka ma jirto business ama ganacsi ku yaala galmudug oo haddana branchesyo kale al-shabaab gudihiisa ku leh oo markaas qofkii loo hanjabo qofka jooga gaalkacyo abacadaado ama cabuudwaaq ama duusamareeb gurceel meel kasto xora hobyo oo shabaab inta ay u hanjabaan u indhagaduudiyaan lacag siiya, waxaan u aqoonsanaynaa in uu al-shabaab fankareeyo oo dadka fanka siiya oo lacagaha dadka lagu qarxiyo iyo kuwa lagu soo abaaburo dagaalada inuu yahay qofka fangaraynaya oo ka dambeeya. waxaana runtii hadda gacanta ku haynaa sharciga argagixisada dirarka oo baarlamaanka galmudug aan u diri doono, sharcigaasoo qeexi doona dhammaan cuquubaadka ay la kulmi doonaan. marka haddii ay jirto arrintaasi
runtii waxaan u aqoonsanaynaa kana dilaya inuu ka xun yahay midka nala joogo lacagtii businesskii dadkeenna inta lacag naga qaata cunug xuna uusan garanayna toro jooga inta telefon usoo diro yiraahdo maaragta canshuur bixi. Runtii arrintaas waxaan u qaadanaynaa qof fangareeyey al-shabaab, qof fangareeyey qaraxa dhacaya, dee sharcigu wuxuu ka mutaystuuna uuna samayn doonaa mana dhici doonto sida xamar iyo deegaamadaas looga dhaqmo oo kale in halkan looga dhaqmo. diyaaradii shanaad oo sida muwaadiniin soomaaliyeed ay ku xayirnayd dalka sacuudiya ayaa markaa magaalada muqdisho soo gaartay. diyaaradii shanaad oo sida muwaadiniin soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalka sacuudiga ayaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho. tirada guud ee dadka diyaaraddu ay keentay ayaa waxa ay ahayd 1,520 ruux, 5 maalin ee lasoo dhaafay, 5 duulimaad oo ka yimid dalka sacuudiga waxayna keeneen dad gaaraya 581 qof. qaramada midoobay ayaa sheegtay guulaha amni iyo kuwa siyaasadeed ee ay soomaaliya ka gaartay ay halis ku jirto. wariyaheenna axmed difu ayaa faahfaahinaya. guulaha amni iyo kuwa siyaasadeed oo ay soomaaliya gaartay sanadihii lasoo dhaafay waxay halis ugu jiraan dib u noqosho haddii aysan tallaabo deg deg ah qaadin beesha caalamku si ay uga caawiso in mas-uuliyiinta gudaha ay ka hortagaan dhibaatooyinka waaweyn ee bini-aadannimo ee dalka ka dhacaya oo ay sababeen daadadka ba'an ayaha iyo saamaynta baahsan ee COVID-19 ee gudaha soomaaliya sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya. soomaaliya hababka wax ka qabashada aad ayay ugu yar tahay kuwa dalalka dariska la ah, sidaas darteed saamaynta daadadka ayaxa iyo coronavirus ma aha mid bili-aadanimo oo fudud, balse waxay leedahay suuragalnimo ah in dib ay u celiso qaar ka mid a guulihii amni iyo kuwa siyaasadeed ay beesha caalamku maalgelisay 10 sano ee lasoo dhaafay, ayuu yidhi Justin Baradai oo ka tirsan qaramada midoobay xafiiskeeda isuduwaha arrimaha bili-aadanimada OJA. waxaan u baahannahay inaanu sii wadno wada shaqaynta isla markaana ballaarino iskaashiga aanu la leenahay ganacsatada gaarka ah, bulshada rayidka, iyo inaan wada shaqayn dheeraada la yeelano qurba joogta, ayuu yidhi madaxa xafiiska OJA ee waddamada geeska afrika. ku dhawaad 500,000 oo dad ah ayaa ka barakacay fatahaadihii dhowaan ka dhacay gobollada dhexe ee soomaaliya xilli waddanku uu si weyn ula tacaalayo ayaxa ku habsaday beeraha dalka, kaas oo khatar ku ah amniga iyo nafaqada cunnada dadka dad badan. isla waqtigaasna soomaaliya ay ku jirto dadaal xooggan oo ku doonayso inay ku xakamayso faafitaanka cudurka dilaaga safmarka ah ee coronavirus. Justin waxa uu sidoo kale uu sheegay in digniinta qaramada midoobay ay tixgelinayso in soomaaliya ay ka mid tahay waddamada ugu nugul ee gobolka, waxaana uu ku baaqay in cududda la isu geeyo si looga hortago wax kasta oo xun oo dalka saamayn xun ku sii reebi kara mustaqbalka. maamulka gobolka Banaadir ayaa ka shiray xalwelidda qaraxyada la dhigo wadooyinka iyo amniga caasimada. maxamed bootaan ayaa faahfaahinaya. kulan looga hadlayay qashinka eegaagsan gobolka Banaadir oo lagu bartilmaameysta in lagu qariyo waxyaabaha qarxa kaa dhowr jeer hore u dhacday islamarkaana waxyeelo kasoo gaartay shacab iyo mas-uuliyiin iyo sidoo kale askar. shirkaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa u dhexeeyey guddoomiyaha taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Saadiq John, guddoomiyaasha degmooyinka, iyo taliyaasha ka wada arrimaha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana lagu lafagurayay amniga iyo sidii laga yeeli lahaa qashinka lagu dhex qariyay waxyaabaha qarxa. mar uu soo gabagabeeyey shirka ayaa waxaa la hadlay warbaahinta afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Carab. shirka todobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir waxaa todobaadkan loogu hadlay arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta amniga, iyadoona shirkan ay qayb ka ahaayeen taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, booliskiisa, iyo dhammaan taliyaasha saldhigyada. runtii waxaa sidoo kale guddoomiyaha gobolka ugu mahadceliyey shaqadii ballaarneed oo ay soo qabteen bishii Ramadaan eena soo dhaafnay, iyadoo aynu ognahay in ay dardargelin xooggan ku sameeyeen amniga magaaladan caasimada ee Muqdisho.
sidoo kale shirkan waxaa lagu hadlay sidii wax loogu qaban lahaa howlaha nadaafada iyadoo aan ognahay in muddooyinka ugu dambeeyay ay dadka shacabka ay qashinka dhigaayeen ee wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho taasoo sababtay amni darro la xiriirta in bambaanooyin halkaasi ay ka qarxaan maamulka gobolka Banaadir oo dhawaan soo saari doona awaamir ku saleysan sidii loo ganaaxi lahaa dadka iyagu dhigaya bacaha qashinka wadooyinka nadaafadana runtii la dardargelin doono iyadoona sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa canshuuraha shirkan loogu hadlay maadaama muddooyinka u dambeeyay lala daala dhacayay coronaviruska ilaa haddana aan ku xamdineyno inuu hoos u dhac ku yimid cudurka coronavirus dakhligana uu muhiim u yahay dowladda hoose xamar taasoo qayb ka qaadanaysa sidii kaabayaasha dhaqaalaha dib u dhis loogu sameyn lahaa hadii noqon lahayd wadooyinka iyo goobaha kale ee danta guud iyo weliba waxbarashadii ay qayb ka qaadan lahayd dhammaan shirka wuxuu ku saleysnaa dardargelinta dakhliga dowladda hoose xamar amniga bilic soo celinta magaalada iyo weliba sidii bulshada loogu daadejin lahaa amniga guud ee caasimada magaalada Muqdisho bulshadana ay dhinacooda qayb ka qaadan lahaayeen sidii ay wada shaqeyn dhow ay ula yeelan lahaayeen laamaha amaanka qaybahooda kala gidisan Muqdisho ayaa wadooyinka hareerihiisa waxyaalaha qashin fara badan iyo xaafadaha waxaana halkaa ku muuqanaya in wax hool aan ka socon maamulka gobolka Banaadir ayaana la xisaabtamin hooshan mas'uuliyiinta ay quseyso halka warkaasi aad kala socotaan dhageystayaal waa idaacadda Risaaleh magaalada Muqdisho markana wararkii caalamka muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay iyagoo isagoona markaa dhaawac loogu geystay dalka Koonfur Afrika wararka idaacadda Risaaleh ay ka helayso dalka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegayaan in muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa kuwa ganacsatada dalkaasi u jooga ayaa dhaawac iyo dil ugu geeriyooday kaasoo kasoo gaaray jirdil ay u geysteen ciidamada booliiska dalka Koonfur Afrika muwaadinkan Soomaaliyeed oo magaciisa lagu soo koobay Maxamed ayaa waxaa la sheegay in uu xili uu ku sugnaa magaalada Pretoria ay ugu tageen goob ganacsi uu ku sugnaa kadibna ay jirdil xoogan u geysteen mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegeen in sababta loo jirdilay ay tahay in uu ka mid ahaa Soomaalida aan u hoggaansamin bandowga lagu soo rogay magaalada sababo la xiriira coronavirus isla markaana muwaadinka Soomaaliyeed ay u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray jirdilka loo geystay dhinaca kale kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxa ay dhaawac u geysteen xaafadda Tiseek oo ku taala magaalada Cape Town xili uu ku sugnaa goobtiisa ganacsi muwaadinka Soomaaliyeed ayaa lagu magacaabaa Ismaaciil Axmed ay waxaa lagu markaa ina daweynayaa isbitaal ku yaala magaaladaasi sida ay xaqiijiyeen eheladiisa iyagoo oo sheegay in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid wanaagsan